وحوي دلك وصوماليا وحولي هاي نظام دستور كميل جار دستور كميل جارة أولي رهذو دستور ك دولة فدرال كصومالي كل سنة نظام كدستوري حزبية بضم مركع دلك وحلقة دسي نظام حزبية ذات دوري طبعا بقولي دور حزبي أي دلك كل سنة أيدو تاجر توي هدور شق في عاد إن لقلو ولا جوجي وحلو لحظي دور شدة بن ودكتين ورك وسوكو بيا دور شدة دبنيت ويسعون ويسي شرر بدن بالغة قالي ما لم عقب ذا تاجن سلانت عروالة هيت تري جلة هاي فردي ما أنت نفر بان ميريا جلة هاي فردي ذو سياسة دي ما أنت ضلك هالكاسين مغطي إن ما لم بوينت قضب أن لجرنين لكانوا ميسكا وشروطه ما لم شروط بشروط أي مجرن زكاة دبت ماضو وحن قبلنا مركا تشدير أو حسبيدة أي تشدين أيضو دمان حسبيدة دالك هاد كجيرنا دمان تو ديبل سوية ردونا سيدو أشياء قدومية تيما جلع دوان إن كلهم وين إنو دع دونا آن رجينا إنو وحن قبلنا إنا تلمان نكو دور شدي قفي عدك أهيد عن دونا إني مره دي أد دي دين ويسعون ويسي وحن الله اللي يا قدوميها وحن الله اللي يا صاري وحن الله اللي يا دولة فدرالك وحن الله اللي أي وضع تمام القبلات دي ذيضة أنا أعتك الله ما هلاي وحن دونينا دور شدي قلو عنيت وضد بنيت و 4.5 أي دحدة سيدي حدكت أي وقهيت ودورتين وضع حقوق دي حسبية دي كود دوسيسين إنا تقبطان حدي اللي قبن وايو ويسعون ويسي إنا نقصو عليسان دور شدي أنك سي نظام كي حسبية بدنا تقصو عليسان دور شدي oo doorashada ay noqoto doorasho qof iyo codasi qofka Soomaaliga ee soo muwaadinka Soomaaliga caalamka meel uu ka joogo oo codkiisa u dhiibto taa waa qodob qodobka labaad een waxa way waxaan maqlaynay golo la yiraahdo golaha badbaadada qaranka waxaan ognahay runtii waa yaabana anagu yaaban la yaabana hadaan xisbiyada golaha badbaadada qaranka waxa dhisa nidaamka marka la raaco qaab jabhadeed iyo dal chaos gale xaalad aan caadi ahayn galay ayaa wax noocaas ah adeegsada marka كلمة داس أيضا رنتي سؤال وين بين نقطتين. ذلك الدولة ده كجرته، إنستيتيوشن ده كجره، دولة غلف فلين بولا يهاي، ووزارة دولة يهاي، وحجر برلمان يو الأباء قلب ذلك ولا يهاي، حد يأي وح قل دمان ووحسي أول قل دمان. إسلا أيضا ده حد هذا لقى إنستيتيوشن ده حد هذا وحلو صحة. لكن ما أنت إن ليه هذا غلبة بعد على عبوري، أنجو تاجنو حسبي ذي ذلك غلبة بعد كده عبور من مجال ذي مقدشو. waxay noqotay arin fajacsa ay noqotay shock bay nagu noqotay cid walba way la yaabantay sida darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha ku dhawaaqay badbaado qaran dulkan waa badbaadsan yahay dawlad buuleeyahay ila hadda idaana dawladda saana sharci ah ila dawlad kale laga soo doorto si ay doorashadaas u dhacdo waa inaad ka shaqeysan hadii aad badbaado ku sheegteen magaca aad la baxdeen gruubkiinaasi waa inaad badbaadada ka dhigtaan in doorasho qof iyo cod ama ka dhacdo dalka ama doorashada dad baneedo ay dad dalbadeen maamul goboleedyadu la dhaqan geliyo ku dhiirigelisaan halka ka soo gashaan badbaadadu waxaad ka soo geli kartaan inaad tiraahdaan waa la wada jooga maamul goboleedyadi way joogan dawladda federaalku way joogtaa gudiga doorashooyinka qaranka waa diyaarsan yahay ha lagu dhaqaaqo doorashadii dadbanayd ha lagu dhaqaaqo badbaadadiinu halkaas ay ka moqan kartaa hadii aad kalmadda badbaadada ay arintahay kalmadda cad oo bulshada ummada Soomaaliyeed loogu talagalay in lagu badbaadiyo ay tahay halkaas ay idan kaga moqanaysa hadii ay taasi ay ahayn waxaan leenahay ma dooneyno raali kama nihin xisbiyada dalka oo dhan raali kama aha codka aan ku hadleynaa waa cod xisbiyada oo dhan aan maanta caawa halkaas ku raacnay waxaan leenahay walaalyaal dib u soo noqda kamid noqda bulshada Soomaaliyeed mas'uuliyiin waaweyn oo dalkan soo xukumay ayaa ku jira meeshaas ayda waan ixtiraameyna immunity gooda ikraamadooda sharaf gooda waan ixtiraameyna laakiin dadku waa bini aadam malaa'ig ma aha wala qaldamiya qaladka walaalaha ka soo noqdeen baan leenahay dib loo soconaa dawladda federaalka waxaan ka codsanayna arinka inay degdeg u dhaqaajiso cid alle cid hortaagan doorashadan waa inay banaanka soo dhigta international community ga xaq u malaha dal jira oo aan ahayn dad ku meelgay dawlad ku meel gaar aan ahayn inay u haysanin mandate aanay u haysanin inay tiraahdo doorashadii anaga qabanayna anagaan hoggaaminayno xaq u malaha waa inay gadaal ugu isagtaa baan leenahay aad baan mahadsantiin salaam aleekum premier wallet waa application cusub oo uu ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa kamid ah
waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier